kulanti wacan oo wanaagsan soo dhawaada daawadayaal meel kastaa joogtiin. Halkani waa Space TV oo naga barateen warar, warbixin iyo dhacdooyin. Qodobada wararka naga ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: maxay tahay dowladda Soomaaliya jawaabtay ka bixisay eedeynta ugu timid Somaliland? Sidoo kale, wasiir Beele oo qaab faahfaahiyay deynta ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay hay'adda IMF. Sidoo kale, qodobadan waxaa ku eegi doonaa maxay yihiin beelaha ka goostay Koonfur Galbeed oo soo bandhigay ciidamada Huweysan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkanaga ku eegi doonaa daawadayaal soo dhawaada. Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo ahaa sihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maalinta labaad oo xiriira hortagay xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday miisaaniyadda 2022 iyo xisaab xirka 2017-kii ilaa 2021-ka. Ayaa codsigaasi xildhibaan lagu yeeray wasiirka Beele oo su'aalahaas adag ay ka weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta ay dowladda federaalka kasoo deynisatay IMF 2021-kii, taasi oo shaki weyn laga muujiyey waxaana ay tahay iyo qaabka loo maareeyey. Wasiirka Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa qiray in lacagtaas ay iskugu jirto deyn iyo deeq, sida uu hadalka u dhigay. Lacagtaas SDR si ay deyn u noqoto shuruud ayay leedahay, haddii aysan waqti lagu bixiyey lahayn waa garanti. Waxa u dhexeeya labadaas ayaa jira: SDR waa lacag loogu talagalay markii ay dalalku gilgil galaan, waa markii labaad oo IMF lacagtaasi bixinayso. Markii aad hesho lacagtaas ayaa la bixiyaa, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu raaciyay bisha August 2021 lacagtaas ayaa la qeybiyey dalku xaguu joogay markaas, xagee xildhibaano joogeen dalku in la badbaadiyo ayaa loogu talagalay. Wasiirka Beele ayaa sidoo kale la shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay xisaab celinta lacagtaas, inuu cadeymeyd hoggaanaya baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka ala hala geeyo, waxaana diyaar u nahay xisaab celinta anigoo lacagtaasi ma oran, marna waa garanti, ayuu marka yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mr. Beele. Inta badan xildhibaanada madasha ka hadlay ayaa madmadow ka soo galay jawaabtii wasiirka uu cadeymaha ka bixiyey. Arrintaas ayaa noqon karta arrin xasaasi ah. Si kastaba, Beele ayaa wajahay tuhuno la xiriira madmadow badan oo ka jira xisaab xirka dowladda, isagoo dhiiday inuu hortagayo xeer ilaalinta qaranka oo isniinta u yartay. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay eedeynta ugu timid maamulka Somaliland oo ahayd in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujeyda Somaliland ee xaqa u lahayd iyadoo yatoodiba. Wasiirka diinta iyo waqafta Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan aysan shacabka Somaliland qayb ka ahayn dadka xajinaya, sabab la xiriirta arrintaas. Wasiirka diinta iyo waqafta ee Soomaaliya Cumar Cali Roble oo eedeyntaas ka jawaabay ayaa sheegay in arrinta xashka la siyaasadeen, isla markaana aan lagu qaybsanin hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed intaba. Wasiirka oo la hadlay BBC-da waxa uu sheegay in sanadkan xajka si wanaagsan ee u maamushay, isla markaana loo xilsaaray guddi qabilsan iyada oo aan loo firinin arrimo qabiil. 5,206 ruux oo Soomaaliya ayaa heshay Sacuudiga. Sidoo kale, wuxuu hadalkiisa intaas ku sii daray wasiirka inuu la xiriiray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uuna siiyey tira dhan 800 Soomaaliland, una u sheegay in aysan jirin qondho ama gondho la xiriirta xashka oo loo qeybiyey qabiil ama maamul goboleed. Ugu dambeyn, wasiirka wuxuu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha uu la xiriiray isla markaana uu ka codsaday inay ugu yaraan deegaanada Soomaaliland ka qaadaan ilaa 800 oo ruux, balse xukuumadda Soomaaliland ayaa diiday arrintaas. Maamulka Puntland ayaa horey u diiday tirada uu deegaanadaas loo qaaday xajka, iyada oo uu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku targifashay qondhadii xajka ee loogu talagalay Soomaaliland. Ben wasiirka wuxuu sheegay in qaar ka mid ah
shirkadaha uu la xiriiray isla markaana uu ku codsaday inay yaraan deegaanada Somaliland ka qaataan ilaa 800 oo ruux, balse xukuumadda Somaliland ayaa diiday arrintaas. Sanadkan ayaa Soomaaliya waxaa la siiyey 5,000 oo xajiso sabab la xiriirta cudurka COVID-19 oo loo yareeyey tirada guud ee sanadka kasta xajin jirtay, taasoo keentay in la isku qabsado qaabka loo qaybsano tirada ee dowladda Soomaaliya la siisay. Sidoo kale, beesha maanta ka goosatay Koonfur Galbeed ayaa beesha waafatay oo degmada Eelbeerd ayaa ku dhawaaqday inay gabi ahaan xiriirka u jirtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku eedeysay inay ugu maqan tahay xuquuqda ay ku leeyihiin maamulkaas. Laakiin nabadoon Axmed Looxos Maxamuud Yoble oo wareysi siiyey Telefishinka University ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isku hayaan eyga iyo maamulka lafta gareen. Axmed Yoobe ayaa ku eedeeyey inay Koonfur Galbeed ay caqabado fara badan ay ka tirsanaysay shacabka ku dhaqan degmada Eelbeerd ee gobolka Bakool, waxaa keenay inay Koonfur Galbeed degmada Eelbeerd xiriirka u jirto. Waxa weeye caqabado badan oo ka yimid Koonfur Galbeed, ayuu nabadoonka hadalkiisa ku yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay halkii wasiir ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed inuu wareejiyey beel kale sida uu ku dooday nabadoonka. Waxaa ka mid ah 1, maamulka oo yimid Cabdicasiis lafta garan ilaa xilligu uu hadda joogo wuxuu sameeyey halkii kursi ee wasiirka aan ku lahayn inuu Koonfur Galbeed wuxuu u wareejiyey ama siiyey beel kale oo ku dhaqan ama degan Koonfur Galbeed beesha degan, ayuu ku yiri wasiir wareysiga nabadoonka Axmed Looxos Yoobe. Waxa kale waxa intaasi raaciyey wuxuuna ku raaciyey inuu sameeyey intuu kala tashado degmada ama Eelbeerd dad aanu u dhalanin kolley Cabdicasiis lafta garani. Caqabadaas imaaday oo markii horeba aan waxba ku haysanin, haddana uu kala diriiray maamulka degmada waxaasi oo dhibaato ah annaga oo qabna, ayuu halkii kursi aan ku lahayn dowlad goboleedka dhexe ayuu halkaas ku siiyey, ayuu siiyey beel kale, ayuu nabadoonka hadalkiisa carabka ku adkeeyey. Sidoo kale nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey inay dagaalami doonaan xuquuqdooda, wuxuuna ka warbixiyey ciidamada ay ku sugan ama ciidamada uu ku soo bandhigay Eelbeerd, kuwaasi oo ku tilmaameen inay dhisatay beesha si ay iskugu difaacdo haddii ay lasoo weeraro. Ciidankaasi waxa uu u baahan deegaankaasi kolka ee Koonfur Galbeed dhibka dullegtay amay ku sameysay degmada Eelbeerd iyadoo iyo nawaaxigeeda la arkay ayaa waxaa la tashaday deegaankan ummadda degan, waxaana ciidanka loogu magac daray aano ka dhan. Dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ay wadahadal la geli doonin Koonfur Galbeed ilaa ay arrintooda kasoo farageliso dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaa caqabad ku noqon karto beelaha dega Soomaaliya, sababtoo ah haddii mar ay noqotay in laysku qabqabsado kuraasta ama ay madaxdii Soomaali ka talinsay kuraastooda beelaha beela kale u garqabtaan, arrintan ayaa noqon karta arrin xasaasi ah. Waxaa mudan in dadka ay noqdaan dad wada siman, aan dadkan la kala qadqaadin. Daawadayaal, waad maasantiin meel kastoo joogtiin. Halkani waa SBS TV, waxaa noo saartin subscribe, like and share. Intaan kulankan kulan lamida ku kulmi doono nabadgelyo.